dowladda Soomaaliya ayaa amar ku soo rogtay madaxda maamul goboleedyada dalka, sida warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Siciid. Guddiga 60 guurada xorriyadda midnimada Soomaaliya ayaa waxay soo saareen war saxaafadeed ee baaq iyo sidoo kale amarro ugu dirayaan hay'adaha dawliga ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. War saxaafadeed ka soo baxay guddiga 60 guurada xuska xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo ka soo baxay hoggaanka ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maarey ayaa waxaa lagu yiri war saxaafadeedka dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda heer qaran, madaxweynayaasha iyo hay'adaha dowladda heer goboleed, xuska ujeedo xuska sanad guurada 60aad ee xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya sanadda 2020, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda heer qaran iyo heer maamul goboleed waxaa lala socodsiinayaa in xuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada ee sanadkan 2020 kulansatay uu kusoo beegmay 1. 60 guuradii markii dalka iyo dadka Soomaaliyeed xorriyadda ka qaateen gumeystayaasha Talyaaniga iyo Ingiriiska, 20 guuradii markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yeegleelay tuulada cartay ee dalka Jabuuti aynu walaalaha nahay, iyo tan ugu muhiimsan 30 sano oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dadaalayeen inay dib u dhistaan dowlad awood u leh inay u adeegto soo celiso qabkoodii, sharafkoodii, karaamadoodii. Dowlado badan oo aan deganaan siyaasadeed lahayn mid babulkeetiga dhismaha dowladnimada xabad ku soo daraysay, maanta dowladda jirta ee nabad iyo nolol waxay ku guuleysatay oo xaqiijisay 1. inay si buuxda dib ugu soo celiso qabkii, sharafkii iyo karaamadii qaranka Soomaaliyeed uu ku lahaa golayaasha caalamka iyo indhaha beesha caalamka; 2. in la sameeyo qorshe qaran iyo nidaam dowladeed oo casri ah oo lagu maamuli doono dalka, kaasoo cid kasta oo madax ka noqotay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u sahli doona inay si xowli ah ugu soo kabtaan dhibaatooyinka dagaalada sokeeya ee una horumaraan; 3. dowladda nabad iyo nolol waxay intii karaankeeda ku dadaashay inay u adeegto dalkeeda, waxaana muddadii ay jirtay dhammaan gobollada dalka laga hirgeliyey mashaariic badan oo horumarineed, waxaa si islaqaana lagu dhisay xarumo waaweyn oo dowladeed oo malaayiin doolar ku bixi lahayd, waxaana la kordhiyey miisaanada adeega bulshada, waxaana la dhisay oo la dayactiray iskuullo, isbitaallo, xarumo dowladeed oo aad u fara badan, garoomo ciyaareed iyo wixii lamida, waxaa kumanaan ubadka Soomaaliyeed la siiyey waxbarasho lacag la'aana, kumanaan kale oo shacaba daweyn lacag la'aana, waxaa xabsiyada laga sii daayay boqolaal dhalinyaro oo si xaq darro ah ugu xirnaa wadamada caalamka muddana la'aa dowlad u dooda waxyaalo kale oo halkana lagu soo koobi karin; 4. dhinaca kale, midnimada waxaa laga dhisay guddi qaran oo u taagan inay daraasiiso qorshe iyo talana ka keento sidii si walaaltinimo iyo cadaalad ay ku jirta dib loogu mideyn lahaa dalka. Sidaasi lamid a, madaxda qaranka waxay arrinta midnimada ka hayaan howl weyn. Sidaas awgeed, sanadka 2020 waxaa loo aqoonsaday sanad wanaagsan oo mudan in loo dabaaldego xuska 60 guurada iyo 20 guurada ka soo kowna Soomaaliya waxay xaqiijisay guulo waaweyn oo wax ka bedeli doona nolosha qoyska Soomaaliyeed iyo guud ahaanta shacabka iyo nidaamka dalkeenu leeyahay ee caalamka. Degmooyinka dalka dibna loogu nooleeyo moral iyo rajada dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeya iyo shaqo la'aanta dilootay waxay madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed go'aamiyeen in sanadkan la weyneeyo xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada, laguna weyneeyo waxqabad dib u dhis iyo wacyigelinta rabbi barinta iscafinta iyo dib u heshiisiinta ummadda, iyadoo taas laga duulayo waxaa la dhisay guddi qaran oo qaabilsan inuu dhammaan hay-adaha dowladda ee heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed ku abaabulo oo ku dhiirigeliyo inay isu soo baxaan oo ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda, qurxinta, nadiifinta iyo dhiraynta magaalooyinka iyo iscafinta dib u heshiisiinta bulshada, iyadoo dowladda dhexana siin doonta wixii taageera oo ay muhiim u yihiin una awoodo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa laga doonayaa inay ka qayb qaataan qorshahaas heer qaran oo ay soo jeedisay dowladda Soomaaliya, sida ugu dhaqsiyaha badan ee suuragalka aan u dhisaan guddi heer qaran oo maamul goboleed ah kana shaqo ah ama ku shaqo ah dowladda dhexe guddiyada ka shaqeynaya si ay iskula jaanqaadaan. Sidoo kale dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa dhowaan kormeer ku imaan doona xubno ka tirsan guddiga oo weydiisan doona in ay la wadaagaan qorshahooda dib u dhis horumarineed iyo ka qayb qaadashada 60 guurada ay u diyaar garoobeen, sida ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay guddiga qabanqaabada xafladda xuska xorriyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maamul goboleedyada loogu baaqay inay kasoo qayb qaataan xuskan isla markaana ay dhisaan guddiye ka shaqeeya arrimahaasi. Weli warka subaxnimo ee raadi Hasinba ayaad maqlaysaan dhegaystayaal. Markana dowladda dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay qayb lixaad ka qaadanayso sidii dib u dayactir lagu sameyn lahaa dekada Hobyo, waa dekada magaalada
garaacad ee gobolka mudug wafdi uu hoggaaminayay safiirka Jabuuti ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray deegaanka garaacad wuxuuna kulamo la qaatay wafdi ka socday dowlad goboleedka Puntland kuwaas oo iyana qayb ka ahaa in la dayactiro isla markaana dib u habeyn lagu sameeyo dhismaha dekedda degmada garaacad ee gobolka mudug mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay oo hoggaaminaya safiirka Jabuuti ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dhameystiraan isla markaana la soo dhameystiro buu yiri sidii dib-u-dayactir lagu sameyn lahaa dhismaha dekedda deegaanka garaacad ee gobolka mudug arintan walaalihiin maanta inuu ku yimaaday waxay ka dhalatay safarka iyagii aanu ku tagnay Jabuuti ay ka dhalatay madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Deni ay ka wada hadleen arrimaha horumarka dalka Soomaaliya saa ogtiina inaga dawladdeena Puntland hoggaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni mabaadiideeda ama principles-ka ay ku shaqeynayso mar walba waxa way u taagantahay waa horumarin iyo tayayn iyo horumarin iyo in wad in isku filasho la gaaro saas darteed runtii albaab kasta waxaa loo garaacayaa sidii loo heli lahaa dalku maalgelin u heli lahaa horumar u gaari lahaa meel fiican u higsan lahaa mashruuca qarniga ee geeska Afrika maaha mashruuca garaacad maaha mashruuca Puntland maaha mashruuca Soomaaliya laakiin waa mashruuca geeska Afrika weeye ee qarnigan mashruucani haddii la ahayd marku dhamaado wuxuu isbeddel ku samayn doonaa dhaqan-dhaqaale geeska Afrika oo dhan wadada halkan ka baxda garaacad waxay gashaa meelaya Turdibi oo hadda dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladda Ethiopia ay ka sameynayaan kastam ballaaran waaba laga sameeyay waa la dhisay hawlgelintiisa iyo furitaankiisa ayaa hadda lagu dhex jiraa mashruucani wuxuu noqon doonaa ama dekadani noqon doontaa midda haddii ilaahay idankiis aan rajaynayno inay maxaa la yidhaahdaa dhaqaale ahaan iyo kobaca dhaqaalaha ay wax badan ka geysan doonto geeska Afrika oo dhan inay ka mid noqon doonto tiirarka ay ku xisaabtamayaan horn economic integration ka hadda socda ee fikirkaas la dhaqaashinayo wali warkaas oo xinima raadi haasimba ayaad maqleysan dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday qayb ka mid ah gobolka Shabeelada hoose lagu dilay xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday qayb ka mid ah gobolka Jubbada hoose isla markaana waa gobolka Shabeelada hoose aan dhahay isla markaana lagu beegsaday xubno muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab ku dhawaada afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayay dowladda sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay tiro inta ka badan lagu dhaawacay sida lagu baahiyay website-ka dowladda sidoo kale dowladda waxay sheegtay in ay sii wada doonto beegsiga iyo sidoo kale in la cirib tiro Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halka warkaasi kala socotaana dhageystayaal oo idaacadda Simba ee Muqdisho markana akhbaaraadka dibadda shil sabab ay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay qayb ka mid ah dalkaasi Ghana laba gaari oo nooc dadweynaha isla markaana bas ayaa la sheegay inay isku dhaceen kuwaas oo la sheegay inay sababeen khasaare dhimasho iyo dhaawac 35 ruux iyo ka badan ayay wasaaradda caafimaadka dalka Ghana sheegtay inay ku dhinteen tiro inta ka badan ay ku dhaawacmeen sida lagu baahiyay telefishinka dalkaasi Ghana sidoo kale wasiirka caafimaadka ayaa wuxuu sheegay inay la tacaalayaan tirinta ka badan oo waxyeelo ay ka soo gaartay shilkaasi wararka ka imaanaya qayb ka mid ah gobolka Jubbada hoose siiba deegaan lagu magacaabo Diif oo u dhow magaalada Kismaayo ayaa waxay ku soo waramayaan in xalay dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisin ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Diif ee gobolka Jubbada hoose weerarka oo qaatay saacado badan ayaa labada dhinac waxay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan waxaana wararku ay sheegayaan in hadda ciidamada Jubbaland ay maamulayaan deegaankii lagu dagaalamay gudoomiyaha deegaanka Diif ee gobolka Jubbada hoose Sahal Axmed Sahal oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay ka warhayeen isla markaana ay iska caabiyeen wuxuu sheegay in dhimasho iyo dhaawac badan ba ay u geysteen xagga Al-Shabaab maran wax ka weydiiyey dhinacooda khasaaraha jira wuxuu sheegay in tiro aad u yar ay khasaaraha uu dhinacooda jiro sidoo kale xaaladda ayaa saaka waxay tahay mid degan gudoomiyaha ayaana wax ka weydiinay bal dagaalku sida uu ku bilowday iyo xaaladdu hadda sida ay tahay waa fiican in saaka saddex saac soo galay isla markaana hore kugu sheegayo
إلا هذا صدح دمشق ميت كذي إلا أنصارني أنصار كانوا جنامل أفرت لشان كيلومتر نوجي ترو نغير على الكو حوالنا يعني شعب يكو قصبين أنا نوانا رغمان الحمد لله وعقوب بالله وضعي حبد ما هواح قرح يسمي أنوكو موسى بالعوانين حبد بوكو بالله وطوص حبد شميداتي وطوص وكو بالله أفر دينا عمل نفسه قلن أفر تلينا سيدة هادة ودو أسلو خيماتي نفسه قلن مدنو بيزا كيلا كيماتي نفسه قلن مدن بديو ميشا نقلم إيو لد معنو نفسه قلن سيدة حلا ودا أومي سعوليس كيوز نفسه صاري واسك الدفاع لله ما هذا سكرا إله نو قولي سي عيدا كيلا هوتا قلاب دقن عيدا كفرا أو تصدق لأنه وردي لو تقر إديان كاما دقن وانا هول من ترين أو كوشا يترين يسعين وخرب لكن سيدة صحرا عيدا كيلا هوتا قلي يا دقن دقم لها سوى عليه عمر وظهر يبيني لها دار وادرا وش تجبلا ديفو استراتيج وميل واحد وهيري جبلان وقصبين وميل وبو waxay furud ay u tahay xuduud meeshan ee Kenya iyo Soomaaliya xuduudii ku taala mid ka mid ah waa Jubaland waa asaaska Jubaland waa tii Jubaland bashay way marka waxa u saleysa inay gudaha ka weeraraan Kenya ka weeraraan Jubaland ka weeraraan saddex meel bina ka weeraraan bay ay u dhawdahay.